kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo bahdi match tv oo maanta idin kala idin leh. Maalintu idin wacnaato. Haddaba barnaamijku waxa maanta igula martaya abwaan aad wada garanaysaan badankiinu, abwaan cabdiqurux, oo sidoo aad ogsoon tihiin barnaamijka foonku waa kala jaad halkan idin ka daadahiya abwaanka iyo wuxuu idin kusoo talagalay. Haddaba intiinaanu gudbin, waxaanu adigaba ku leenahay subscribe-at iyo like iyo share commentkaad fikradda wixii aad ugu aad qabta aad nagu reebto fikirkaagu noo muhiima awgey waa mahadsantihi. Intaasaan idinka dilleenay imikayaha tana abwaanku wixii uu idin sido isagaa idinka warrami doona. Aad baad umaadsan tahay. Maanta waxaynu qalaynaa heeseheennu baynu biisayna oo waxaynu leenahay dee fanku waa kala jaad. Maanta waxay bedelanoo miiska saaran heestii kiin jaamac suldaanka nafta saara kiin axmed caalin. Heesesan maanta u bedelaynaa aga horeynu ka sideynaa haddaanu bilaabo waxay odhanaysaa saxsaxa isuu dhee surmada igu dilay gamashka saladiyo suxulka ila dhacay midkii isaqda dhexe hurdeeda igu siiray midkii isiga mindida igu siiray saxsaxa isuu dhee surmada igu dilay gamashka saladiyo suxulka ila dhacay midkii isaqda dhexe hurdeeda igu siiray midkii isiga mindida igu siigay siduu ii diluu tabcada ii suray siduu ii siduu dhulkana ila simay intuu sooriyo malaasila dhacay bidaan la sima agtay soo marin siduu ii diluu tabcada ii suray siduu ii siduu dhulkana ila simay intuu sooriyo malaas ila dhacay bidaan la sima agtay soo marin midkaan sanifiyo midkaan kasasow midkaan saqda dhexe dartii salalow ana suuradaada marqura kasase miyaasi ku eegi karaa midkaan sanifiyo midkaan kasasow midkaan saqda dhexe dartii salalow ana suuradaada marqura kasase miyaasi kun qura ku eegi karaa midlaha mudda badan suuqa iga xidhay miskiinka muranka murqaanka igu siiday midkii meel madhan xubiga ila suray midkii islise xubiga igu saray midlaha mudda badan suuqa iga xidhay miskiinka muranka murqaanka igu siiday midkii meel madhan xubiga ila suray midkii islise xubiga igu saray siduu ii diluu jugtana ii siiyey siduu ii siduu tigtana ii saaray intuu suri madaxa miilan iyo maray anoo saxaxa midkii ii sawiray siduu ii diluu jugtana ii siiyey siduu ii siduu tigtana iila saaray siduu ii diluu jugtana ii siiyey siduu ii siduu tigtana ii saaray intuu suri madaxa miilan iyo maray anoo saxaxa midkii ii sawiray midkaan sanifiyo midkaan kasasow midkaan saqda dhexe dartii salalow ana suuradaada marqura kasase miyaasi kun qura ku eegi karaa midkaan sanifiyo midkaan kasasow midkaan saqda dhexe dartii salalow ana suuradaada marqura kasase miyaasi kun qura ku eegi karaa intuu suri madax sawiray allah wayna kaa abwaanku sidaa uu idin sheegay dee waa arkaysaan fanku waa kala jaad saarakeen axmed caali waxaanu leenahay waa loo saariyo kule waa sidaa abwaanku yuuri abwaan maxaad faraysaa daawadayaasheena inagu xidhan se maxaad u sheegaysaa inuu soo kordhinay maadaama barnaamijyo cusub aynu bilaabayno dadkana in badanna ay nagu xidhantay weli insha allah aynu rajeynay in ka badanna inay nagu soo xidhanto asxaabtii laqaaliga ahaa barnaamijyo badan baan halkan kasoo buuxin doonaa idin soo gelinaynaa idinkana waxaa laydinka baahanyahay inaa waxyar iskaga saartaan insha allah kala daalimayn barnaamijyo badan baan idin soo wadnaa hala kala kiciyo sidaa uu idin sheegay hala kala kiciyo sheerta naclaa shiidaan ku yaal bahalka waxaan kula socda bahalku waa idinkaa waxaan wax ku nahay.